Wasaaradda Kalluumeysiga Badda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa baarlamaanka dowlad goboleedkaasi horgeysay sharciga kalluumeysiga badda. Kulanka baarlamaanka, oo ka mid ah kulamada caadiga ah ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, Dr. Nuur Gacal. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga Badda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa sheegay in sharcigaasi ay wax ka beddel ku sameysay wasaaradda. Su'aalo badan oo tii hore nooga soo laalaabtay maanta halkan ku jira, insha Allahu tacaala inaad ku qanci doontaan tariifooyinkii iyo sharciyadii intii ka dhimaneed iyo khidmadihii iyo ganaaxyadii. Aad iyo aad waxaan shiinayaa inaad adinkoo gacanta maanta ku haya inay noo tahay kalsooni dheeraad ah. Aad arki doontaan wixii ku darid iyo ka dhimid iyo ku darisna aad maantayto uu gacantiini ugu dambeeyay ku jiro, insha Allahu tacaala annaguna waa ku qanacsannahay. Markastana waxaan jecelnahay inaan u dhowaano baarlamaanka, u dhaganaglaano, la shaqayno, aan noqonno wasaaradaha aad iyo aad ula shaqayn doona haddii la haydmo, inala xisaabtamaan ogolnahay, in lagu kormeeraan ogolnahay, wix allaala wix meesha laga fuliyo haddii la haydmo insha Allah. Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Galmudug ayaa faahfaahiyay sharcigani iyo waxyaabaha ka kooban yahay. Oo ka kooban ilaa iyo 3 qaybood iyo 14 qodob. Qaybta koowaad sida saxda ah oo u qoran yahay buugga markaad fiirisaan waa erabixin ama magac bixin qofba soo u yaqaano. Qaybta labaad oo isla qaybtaas ku xigtana waxaa waaye khidmadaha iyo ujuurooyinka ku waajibay. Qaybta saddexaadna waxaa waaye shatiyada iyo ruqsadaha gaadiidka ka kalluumeysta badaha Galmudug. Wax kale oo dheeriya kuma jiraan. Waxaan malaynayaa su'aalo badan oo ka soo laabtay sharcigu hore inta badan intaa lagu faahfaahiyey oo ku jiray dhaqaalaha ugu badnaa su'aalaha ganaaxyadan iyo meelaha ay qabanayaan iyo shatiga muddada uu shaqaynayay iyo dhaqaalaha laga qaada iyo shuruudaha la buuxinayo wax dhan meesha ku cadin macal foomka la buuxinayo meesha ku jiraa. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.